السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الملكس دوني دكتور كشوكتان كسر ودا مانتا يو ورك يجوا وينا أفلام تين دكتور قناة كينا وحامسوا غادا دونا مانتا ورح يسب بدن أكو سابسن أفلام تين دكتور خذوا بدن سو غادا دونا وح كم دا معقول ماهن فيلم كي وار أي كيرن هريتيك روشن يا تايجر شريف ريكورب بدن بودي ريكورب بدن وجبي وح ونقضي فيلم كي أبد وجو قال سناء هندية العلاه وبدن صو حريا أرب فيلم كوا كيابي وان كيابي مركي لا بدن فيلم إسلاك ين بان كيابي لا بدن تاريخ ليك دونان وح الأولى يهي هندية في تاريخ ذا يكدي جان بالأولى يهي هريتيك يا تايجر تاريخ ذا يكدي جان هرلاقة ما دين وح نكون شيء كورب بدن السماية فيلم كان وار وحبوكس أوفيس كم كسبي ونصو غادا دونا محا كان حيا إيريتيك روشن حاس كي سوري سبسانا واتايس فرانا محاي ولي سودة بالسعودان أري ما حسن وحبادا بانكي قد دونا يسودة كلا وحنصو غادا دونا فيلم كي في جاية دا talabati fijay wa filka aktar ka aan ka fijay fijay kale ay wadaan iyo buhoray laga bilaabay dubistiisa wax badan baan inuu ka haynaa oo sheekada ku saabsano wali waxaan soo qaada doonaa Akshay Kumar waradara managa wada Akshay Kumar oo kaptiinagu u gishtay bal fiir Akshay Kumar nin kan run caadi maaha ninkan ma la gaaray ninkan ma la gaari kari sidiisaba waa nin shaqo u diyaara waa kaaye filmka Lakshmi Bomb waxa la soo saaray muqaalkii ugu horeeyay waa laga soo saaray yani sabirkii ugu horeeyay qaabka ku jira Akshay Kumar baa la soo saaray oo uu ka yaaminaya waa ka gareeski xirtay muxuu aha saar bay dhigi jireen Akshay waa walaya iyo wali waxaan soo qaada doonaa qodob kale oo muhiim ah oo ku saabsan maanta aflaam diidiga hada saaxib jeer ku subtay noos subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta wararka ugu dambeeyay aflaam diidiga hindiga Soomaalidu aad bay u xiseen jireen waa la socon jiray bariyahan si wali waa la daawadaayo fagaariin baan la isugu iman mooyaane laakiin hindi Soomaalidu hindigu aad iyo aad ugu dambeeyaan waa la qabsaday ilbaha majiilka maanta jira waa la qabsaday maxaa wali dadka wala joogaan be sunnishti waa jooga haba yaraad familkiisi ajay waa jooga sharuqan waa jooga amir khan wali waa jirooya salmaan khan waa jirooya filin waa adu dadka la waay wax lay uma mad cali dheer wili cali dheer wili waa socdaa macna amita bakshan wili waa socdaa marka wili dadki waa socdaa wili waa shaqeysanayaan inkastoo ilmoodi hadda ay filmada ku soo biirayaan wax isla marka adigu fariisaneysaan ilmoodi soo gelinayaan filmada oo yanu jilaya hadaba waxaan ku hormareynaa maanta waxyaabaha laga leeyahay box office-ka box office-ku waa halka rekordka lagu tartamo film walba markuu soo baxo wuxuu ku tartamaa noqo filmkii ugu lacagta badnaa lacagta ugu film ba haduu lacag soo xareerin waxa weeyaan falab weeyaan yani filmku hadii lacagta lagu bixiyay lacag ka badan haduu soo xareeyo waa film faa'iido dhalay oo tagay waa macnaha oo guuleysta weeyaan laakiin film lacagtii lagu sameeyay xataa soo saaran waay waa film khasaare oo dhulka dhacay marka todobaadkan maadaama uu soo baxay filmkii aan wada sugeynay ee war ee ay wadeen Tiger Sharif iyo ninka lagu magacaabo Hritik Roshan waxaan soo qaadan doonaa hadaba filmka ka waxa uu ka dhigay Hindiya taariikh inaan u caadeyn waa tan shalay warkii kugu sheegay in la saadaalinayo filmka war inuu dhigi doono taariikh weyn hadaba maalintii ugu horeeyay ee filmkan la sii daayay dhaqaalaha uu soo xariiban ku sheegayaa maalinkii ugu horeeyay filmkan la sii daayay waxa lagu leeyahay waxa uu sameeyay taariikh ah inuu noqday filmkii taariikhda Bollywood-ka Hindiya lacagtii ugu badnay soo xareeyay maalintii ugu horeysay soo baxay yacni maalintii ugu horeysay filmka la daawaday lacagta laga qabtay filmkan laga aruuriyay shineemooyinka tiyaatarada lacagaha laga aruuriyay filmkan waxa lagu leeyahay wuxuu noqday filmkii lacagii ugu badnaa soo xareeyay taariikhda waddanka Hindiya filmada wixii soo bixi jiray adka jirteen filmkan filin gaar waa la waayay maxay laba nin oo caadi ahayn baa la isugu keenay Hritik oo nin action ah Tiger oo action mistakal ah sadana waxa labadaba la sii sugayay sida ay action u jirayaan filmka aad lagu shalamada waxa lagu kala orday iyo action badnaanaya yaa la garaacaya labadooda yaa khatar badnaan doona yaa labadooda daansi ku fiicnaan doona ayaa loo galay filmka xataa way diideen ka waran in saxaafadda labadooda la soo horkeeno dadka filmkan jilay yacni dadka filmkan lahaa directorada iyo dadka shirkadaha filmkan lahaa way diideen Tiger iyo Hritik inay soo hor fariistaan saxaafadda film kasta markuu soo bixiray maalinta ka horeysa saxaafadda waxa hor fariista atoriyaasha filmka wada sida hore dhici jirtay ma dhicin Tiger gooniya Chris loo fariisay Hritikna gooniya Chris loo fariisay yacni labo maalin kala duwan bay kala qabteen shir kala duwan bay qabteen yacni hadii labadooda isla fadhiisay waxa la hayay xiisaha filmka baa dhimanaya sidaas daraad waxa la waxay rabeen kuwa kan filmka lahaa waxay rabeen markii ugu horeysay labada hadiiba la daawanayo in filmka dhexdiisa lagu daawado waa dad aqal waa film la sugeeyay buu ahaa maxay dadka xiisa xiisooba u hayay inay daawadaan war war adigu wali war ma daawatay aan war ma daawan wali filmka war wali lama daawan maxay yelay wali ma taqaana waxa weeyaan hadii hadal leeyahay muuqaal fasiix inaad u baahantay inaad hesho
soo mugdi ka baxsan oo u baahantay iska suugto muqaalka oo iska yara fiican in marka qoleyan way soo fasirayaan oo kale waxa weyn mugdi lagu soo fasiraa laga yaaba waxa sa fiican in muqaalka nadiif ah iska suugto kale ah ay gabagabada dad ku gasho filinka waxa la yaa soo macaan hata inuu ad ka tirada war filinka baa mugdi wax tirada laga yaaba waxa la yaa qoleyan wax fasiray ku orordan yaani isku tartamayaan iyo ku tartamayaan baa laga yaaba degdeg inuu soo fasiraa filinka laakiin marka waa mugdi laakiin markuu kaliir noqdo waxa laga yaabaa ay waxay sameeyaan hadhow codkii bay ka qaadayaan finikan mugdiga ahaa kadib kii nadiifka markuu yimaadana kii bay codka saarayaan waan arki doonaa kolley war waxa lagu leeyahay 2019 wuxuu noqday filimka dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay maalintii ugu horeysay ee miiska la saaray toddobaadka ugu horeeyna waxa la filayaa in filimkan uu lacag badan soo xareeyo filimka war waxa uu dhigay taariikh waxa uu noqday taariikhda hindiya filimkii dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay maalintii ugu horeysa waxaanu soo xareeyay filimkan maalintii ugu horeeya 50 crore buu soo xareeyay lacag gaaraysa 50 crore buu soo xareeyay filimkan maalintii ugu horeysay la sii daayay taas oo ka dhigan inuu dhaafay rekordka filimka lacagaha ugu badnaa maalin haystay Salmaan qa filimkiisii Bharat ayaa rekordka lagu dhaafay yahay Salmaan qa rekordka filimka dhaqaalaha ugu badan hal maalin soo xareeyay haystay filimkiisii Bharat ee ugu dambeeyay uu keenay waa la dhaafay rekordka ayuu hadda Heretic iyo waxa magaalku qabsaday ninka lagu magacaabo Tiger Sharif Heretic oo loo sheegay filimkiisii rekord inuu gaaray wuxuu yiri ma taqaan Heretic oo Heretic waana waala yahay Bravo aad baad u mahadsantii buu leeyahay filinkaygu wuxuu leeyahay wali waxaan rabaa waxaan wax ka sii darin uu sameeyo leeyahay ha socoto ha iska sii jibiir karo uu leeyahay Heretic hadaba filimka dhaqaalaha filimka lacagta ugu badneyd ay ka soo xarowto maalintii ugu horeeyay ee la sii daayay 2019 hadaan soo qaadano war wuxuu soo xareeyay maalintii ugu horeysa lacag dhan 50 crore buu soo xareeyay taas ayaana ka dhigaysa filimka dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay maalintii ugu horeeyay ee la sii daayay waxa kan labaad ku jira filimka rekordka lagala wareegay ee Bharat Salmaan Khan baa waday maalintii ugu horeysa wuxuu soo xareeyay 42 crore buu soo xareeyay ya 42.3 crore buu soo xareeyay marka waa filimka labaad Bharat ee lacagta ugu badan soo xareeyay maalin filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay maalin waxa weeyaan Mission Mangal waa filimka ugu dambeeyay Akshay Kumar uu keenay 29 crore buu isna soo xareeyay filimka Saho waa filimka afraad ee wuxuu waxa waday Barbaas baa waday oo filimki Suguri Bollywood uu keenay waxa Saho isna wuxuu soo xareeyay 48 crore maalin Suguri la sii daayay Kalaanku wuxuu soo xareeyay 12 buu soo xareeyay Kesari wuxuu soo xareeyay 12 crore buu soo xareeyay maalin Tuguriisi Kabir Singh Kishid uu waday weeyaan 20 crore buu soo xareeyay maalin Tuguri say Betla House wuxuu soo xareeyay 15 buu wax soo xareeyay crore buu soo xareeyo waliba student of the year 2 waa filimka Tiger Sharif uu waday qaybta labaad ee student of the year 2 12 crore buu soo xareeyay super sadan oo uu waday ninka la yiraahdo Heretic 12 crore buu ku furtay maalintii soo horeysay marka taas waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo War ayaa noqday filimka sanadka 2019 soo xareeyay lacag ugu badnaa maalintii ugu horeysay ee la sii daayay waxaanu dhaafay filimkii Bharat ee Salmaan Khan hadda isaga ayaa haysta rekordka filimka maalin soo baxay isla maalin dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay lacago badan baa filimku yacni laga helay intu laakiin inta filimka la sii dayn Heretic baa ugu baaqays taageerayaashiisa inay filimku daawadaan wuxuu leeyahay waa filim dhididkeena ku baxay dhiiggeena ku baxay dheecaankeena ku baxay taageerayaashii wanaad aqbashaan inaad filimka daawataan buuri taas baana keentay filimka in la sii gawada galgalo la wada xaroodo dadku wada daawadaan inta filimka la sii dayn baa Heretic taa ugu baaqay haddaba 8 rekord ayuu jibaal u leeyahay filimka kan 8 rekord buu jibaal u leeyahay maalintii ugu horeeyay filimkan soo baxay war 8 rekord ayuu dhigbaal u leeyahay filimka karu waxa rekordku ugu horeeyay uu ma taqaana waa filimki ugu horeeyay taariikhda sinemooyinka hindiya waa filimki ugu horeeyay taariikhda sinemooyinka hindiya lacag ugu badnaa ay ka soo xarowdaan maalintii ugu horeysay waxa rekordka soo weystay filimkii Takandustan oo waday Amir Khan iyo Amitabh Bachchan iyo Tiger Sindhiha iyo Bharat Bhai rekordka haystay wuxuu ahaa sidoo kale filimkii lacagaha ugu badnaa ku furta ee uu waday Heretic Roshan maalintii ugu horeeyay yacni Heretic filimka wuxuu noqday filim isagu keenay kii ugu horeeyay ee dhaqaale badan ku furta oo xoog badan filimkiisa ugu dambeeyay Heretic-kiisana dhaqaale badan ku furta wuxuu ahaa Key Bank Banki 27 crore buu ku furtay kanu 50 buu ku furtay sidoo kale wuxuu ahaa filimkii dhaqaalaha ugu badnaa yacni ku furta maalintii ugu horeysay ee uu Tiger Sharif wuligiis keeno horey filimkiisa ugu ficnaa wuxuu ahaa Key Bank sidoo kale director-ka filimkan Siddhar Anand filimkiisa ugu horeeyay lacagaha ugu badan soo xareeyay isna wuu noqday sidoo kale wuxuu noqday oo gaaray rekordka ah wuxuu noqday filimkii ugu horeeyay ee maalinta fasaxa Hindiya dhaqaale badan ku furta iyadoo ay ahayd maalmo fasax waxa uu ahaa filimkii maalin fasax la sii daayay kii Hindiya lacagaha ugu badan ka soo xareeyay maalintii ugu horeeyay ee furitaanka marka waa kaaya war wax badan buu sameeyay 2019 waa filimka dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay maalintii ugu horeeyay filimkii Bharat Salmaan Khan sida lagu dhaafay Heretic iyo Tiger wala filim bay keenan waan arki doonaa filimada kale soo bixi doona ee rekordkan gaari doona 50 crore bay ku furteen waa filimka dhaqaalaha ugu badan laga helay
maalintii ugu horeysay sanadka 2009 rekord isaga haysta Lakshmi Kumar Balfiri ya qay Lakshmi bomb filmkiisa hadduu soo wado waa ka haweeniba iska dhigaya Balfiri ninka waa ku wala ninka garasta uu suxirna ninkan xafil xafaayad uu keenay war wuxuu keenin malaha ninkan fil xafaayad waa keenay film kasta action nooc khos wax kasta waa keenaa hada filmkiisa Lakshmi Bam ayaa la soo saaray kaartidiisa yaacni waxa la soo saaray actorkan muqaalka ugu horeeyay ee filmku jiray baa la soo qaaday waa kan ninkan dharka haweenka xiran waa ka saari wuxuu xiray ugu leeyahay gareys wuxuu xiray yahay waa nagoowal ugu leeyahay film karo waa film shaqtiro hadana cabsi badan horror cabsi weeyaan ha film horror iyo comedy weeyaan waa shaqtiro iyo cabsi weeyaan film karo filmkan waa ka Akshay Kumar ninkan shaqo u diyaar u yahay maana toorayaasha filimada ee hal sano halkul filim ku maqnaanaya maarad Sheekh Khan Bariyan maarad Amir Khan Salman Khan maarad bad maaradta asaga lix bilood uu ku jiro saddex filim ku keenay macna waa anuu waa ku warsanay ninka filimadiisa daraad loo soo baxay filim la yiraado Mission Mangal kuwa kale ka sii horeeyay ki madax daashku yaani duub ka xirnay waxa uu ninkan wuxuu ku leeyahay dadkan atoriyaasha indhi shaq maran uu ku leeyahay hal sano hal filim inta sano la maqnaanayo ku laha aniga inta hal sano la maqnaayo hal filim ku laha halkaas sano sagaal filim ka jiraa waa kan haddana filim kale uu soo wada Lakshmi Bomb Akshay Kumar waxa dareemaysaa inuu ku jili doono filimka kanu dharka haweenka uu qaadan doona saarig uu xiran doona walaa filimka finish lagu hayo wayan Lakshmi Bomb oo filim Akshay Kumar uu soo wada soo bixi doona May 22 2020 uu soo baxaya filimadiisa duwisa hadda hor ka boobsiinaya hor ka soo saaraya hadda kan May 2020 uu soo bixi doona marka Lakshmi Bomb muuqaalka guuri baa laga soo saarayo Akshay Kumar baana filimka jiraya haweeneyba ku amaan wuxuu muuqdaa in qaabka nimoon naageeshka ku jiraya yaacni qaabka haweeneydo kale ku jiraya ninka waa iswaala adiga ninka wuxuu ruux xataa ku jiraa ninka sidoo ruufina kugu tusaan ninkan marka baa soo daasi ciyaaraya daasi oo wuligiis ka dhicna la ciyaaraa macna daasi maxay iga galu xataa uu ciyaaraya ninka waa nin yaacni shaatiista ah oo qosol badan Lakshmi Bomb waan suugnaa sidoo kale waxaa maanta la bilaabay duwista filimka Fijayada talabaati Fijay baa jiraa maxay laba nin oo Fijay baa wada kan u geeska jir waa Fijayad wada taqaanan kan waa Fijaygi kale talabaati Fijay waxaa wada filim kanu Fijay Sitobati iyo Fijay kale caanka ahaa labada Fijay maadaama ay wadaan filim waxaa lagu magac daray marka talabaati Fijay hadaba filimka lagu magacaabo talabaati 64 ayaa hadaba maanta bilaabatay shaqadiisa duubista filimkii ayaa bilaabatay waxaan filimkan soo bixi doonaa sanada 2020 sida wararku ay leeyihiin waxaan hadday wararku leeyihiin maalinta ugu horeysay ee duubista filimka loo diyaar garoobay baa la gaaray yacni hadda waxa bilaabatay lagu leeyahay duubista filimka ayaa daah laga qaaday marka waa kay actorka Fijay ee filimadiisa lagu bartay caanka feerka iyo dagaalka iyo jugta iyo tamilka iyo telugu hadda filimkiisa soo socday actionka talabaati waa kayo laba Fijay baa jiraya waana talabaati Fijay filimki labada Fijay baa jiraya kan waa Fijay kanna waa Fijay kale waa laba actor oo weyn duubista filimka waa bilaabatay waliba lagu laatay kuma soo bixdo dadku si waxay ka yaabayeen maxaa ka dhaxay Hirtik Roosh xaaskii suuraa furay Susana Khan Susana Khan waxa toodka la arkay iyadoo ninkii Hirtik Roosh mar hore kala tageen haddana waxa la arkay inay wali taageerayso isagana waxa la arkay ninkii hore inuu garab naxaaskii suuraa garab siinayo labada inkasta ay kala tageen haddana garab bay siiyaan baa lagu leeyahay sababtu waxa u fiican tahay ilmo yar yar baa u jooga iyaga waxay ma dooreen culada ka dhaxay labada inay tusiyaan waxa la arkay wali Susana waxa wali u muuqataa in ninkii hore ka dambeeyay Hirtik Roosh oo gabadhan waxa la tasiid qaan ninka u taqaan laakiin bay la dhalatay Hirtik baa qabay laba carruur u dhashay yaa Hirtik baa ladoo tuu lahaa 30,000 oo dumar ayaa ka carooday wiil guurkayga yacni 30,000 oo dumar ayaa iga soo dalbaday inaan guursado ayuu yiri hadda ka hor maalmood wareysi laga qaaday wuxuu yiri filimkii ugu horeeyay koona biyaari markaan keenu leeyahay 2,000 30,000 oo dumar ayaa i weydiistay inaan guursado leeyahay laakiin waxa way qalbiga ka jabay buuray markaan guursaday gabadhaas Susana gabadhii way kala tageen laba carruur u dhashay laakiin hadda markay kala tageen wali way istaagayaan baa leeyahay salaadka waxa la arkay filimka war markuu soo baxay iyadoo baraha bulshada ka qayb galaysa xaflada filimka furitaanka sidoo kale waxa la arkay oo baraha bulshada ku dhaysa hal la cimamada filimkan waa filim qatar ninkaygii hore wade wali way istaagayaan marka waxa dadku ay la yaabayeen labadan maxaa ka dhaxay oo kala tageen waxay tan u fiican tahay ilmahooda hirihaan iyo hiridhaan maxay la walaba carruur iyagu way dhaleen ma muujinayaan inay dagaalkoodu meel dheer inuu fogyahay inay way isfuleen laakiin weli waxay tusayaan in ay hooyo iyo aabe iyagu ay u yihiin fiican intaaban gobagabaynayna wararkii aflaamta indhiga ee maanta sida iyo nabadgelyo aniga qorba la socodsiinayo.